وزير كحيانك وزارة عدالة الصومالي نور اسمان قولادا aya waxa uu kulamo la yeeshay guud ahaan baahda garsoorka iyo cadaaladda ee gobolka Togdheer kuwaas oo ku xogoreystay xaaladda garsoorka iyo guud ahaan xaaladda kala duwan ee maxkamadaha magaalada Burco ay ku sugan yihiin iyo guud ahaan gobolku waxaanu halkaas kaga dhigaysaa warbixino gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Jaamac Ashuur iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo guud ahaan baahda garsoorka iyo hay'adaha kala duwan ee hoos yimaada kulankan ayaa sidoo kale waxa qayb ka ah saraakiilka socota ciidanka asluubta gaar ahaan xabsiga wasiirka wasaaradda cadaaladda oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo jeediyay hadallo dardaarana waxaan raisineynaa horta shaqadii intaan qabyada kaliya wax kale ka hadlay waxa weeye waxa loo baahan yahay inaan shaqadii aan haynay maadaama qiimaha leedahay dowladda dawladda iyo siyaasadda dhismaha dawladda tahay inaguna dawlad yar oo kacaan oo imika ordina aan nahay inaan hagaajino qurxino cadaaladda dadka gaarsiino askar booma baahno dan cadaaladda dadka gaarsiino askar ma askartaani ma dalbanayno oo baahnayno waxaan barayno qofku deehaduna waxba jirino cadaaladda dhulka taa iska maray hadda iska maray taana waa soo aragnaa walina dad salaam aan ahayna soo aragnaa Cumar ibn Khattab waqtigii uu xukumeeyay islaamka intuu kala xukumo geedka hoostiisa iska seexan wasiirka ayaa waxa qayb ka ahaa waftiga uu horkacay agaasimaha xabsiyada iyo maxabiista Soomaaliland ee wasaaradda cadaaladda kuwaas oo ku sii jeeda gobolada bariga Soomaaliland sida gobolka Sool iyo Sanaaga kulankan intii aanu la yeelan wasiirku hay'adaha kala duwan ee cadaaladda waxa uu kormeer ku soo gaala bixiyay xabsiga guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale maxkamadaha gobolka isagoo maxkamadda degmadana kala kulmay guud ahaanba muqaal fiican kadib markii la hagaajiyay muqaalka guud ee maxkamadaasi uu ku guuleystay gudoomiyaha maxkamadda degmadu inuu shaqada ka qabto waxa uu telefishinka qaranka u sheegay gudoomiyaha degmadu in aan dubo habeen lagu sameeyin maxkamadan tan iyo xilliga Ingiriisku dhisay waa Cabdi Sattar Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland Burco